madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa bulshada cadaadu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi ee galmudug madaxweyne ku xigeenka ayaa sheegay in inta badan deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi ay ku soo noqnoqdeen colaado beeleedyo oo khasaarooyin kala duwan sababeen loona baahan yahay in cid walba oo ku abtirsata galmudug gaar ahaan cadaadu ay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanadaasi waxa uu dhanka kale uu ku taliyey xarunta lagu xalinayo khilaafaadka laga dhex sameynayo masjidka ugu weyn cadaado oo xaragga uu ka jaray intaa bacdigeed waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha reer cadaado oo run ahaantii dad diinta ee aada u jecel culamaa diina waxaan ugu baaqayaa masaajidkan inuusan noqon goob masaajida keliya ee uu noqdo xarun cilmi sidoo kale xarun nabadda looga shaqeeyo deegaanadan dhibka ugu badan ee ka jira waxa weeye waa dagaalada qabiilada iyo waxyaabahan yaryarka laysku qabsanayo haddii markaskaasi qeyb ka mida laga dhigo xarun looga shaqeeyo islaaxu bayna annaas waa ay kasii fiicnaanaysaa ilaahay hadduu yidhaahdo deegaanadeenana waa noo degi doonaan marka waxaan ku talinayaa xarun lagu xaliyo khilaafaadka yaryar ee ka dhaca deegaanadan iyadana in masjidka dhexdiisa laga dhex sameeyo run ahaantii waa arrin dhiirigelin mudan ku dayasho mudan ninbaa wuxuu yidhi hebel khamiis buu dhintay jimcana waa mataqaana waa godgalay marka wuxuu yidhi waa saan damacsanaa marka masaajidkaas waa sidaan damacsanahay annagana insha allah waalidinteyda inaan u dhiso dhiirigelin iyo waxay ii noqonaysaa run ahaantii wax lagu farxo aada baan idinkaga mahadcelinayaa guud ahaan reer cadaado sidaad uga qayb qaadateen zakariya cusmaan cabdi warbaahinta city jawhar